intii mudnayd adaa maraye adaa aflaxo aqoon dhigayo intii mudnayd adaa maraye. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داوديال ميل والبات جوجتان كسو دوادا ورئيس آنو الله يلانينو شيخ عالم كأه الشيخ محمد عبدي أمل وأنو كلني مقالة نيروبي حرونتا دالكا كينيا غارهان حافظة إسلي إن شيخ مركه هوري سودو مرلباتكا waxaan doonayay inaan ku weydiiyo dad badan waxa ay ku garanayaan inaad tahay sheekh bulshada Soomaalida dhexdeeda caan ka ah oo taas uma baahna faahfaahin dheeraada bal waxaad nooga yara sheekaysaa halkii aad ku dhalatay ama aad ku soo barbaartay taariikhdii aad dhalatay iyo waxbarashadaada bilowgii halkii aad ka soo bilowday. بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد. مرحبا بك سولو مركبات نيروبي iyo xaafada Isli iyo markas Abu Bakar oo masaajidkiisa loo yaqaanay ku soo dhow aad baa mahadsan tahay runtii sidaatiida ruuxa noloshiisu maraaxil badan bay martaa sida Ilaahay Quraanka ku sheegay oo atwaar maraaxil kala duwan marka noloshayda xagee ka soo bilaabatay saddex wadanba way martay Itoobiya qaybta Soomaalidu ka degto Soomaaliyada Jamhuuriyadda ahayd iyo Kenya intaba noloshayda qaybaan ku leh qaybaan ku qaatay culumta asaasiga ah waxaan markii hore ku bartay magaalo la yiraahdo Wardheer oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida quraanka meeshaas aan ku bartay aabahay Allah u naxariistay waa quraanka ay baray macallin quraan ahaa macallin Cabdi Umal ardo badan kiciyay oo dugsiyo badan hayn jiray culumta shariicada asaasiyaadkeeda qaybo ka mid ah anaasan ku akhristay marxalada labaad waxay Soomaaliya oo aan iskuul ka galay iskuuladeedii wax ka dhigtay xerow kutubta akhristana waan ahaa iyadaas marka gobolka Hiiraan baan muddo ku noolayn marka culumta ama luqadda carabiga noqoto naxwada sarfiga ama noqoto xadiidka funuuntii waaga la qaadan jiray taqriiban oo ka jirta deegaanka meelahaasan asaasiyaadkoodii ku qaatay kadibna qaybtii dambe Kenya ahayd marxaladii dambena anagii aadnay Madiina jaamacadda oo aadnay markaan jaamacadda ka soo noqdayna halkan baan fadhiistay 1993 baan jaamacadda ka soo baxay ilaa waqtigaas aan jaamacadda ka soo laabtay ilaa hadda 30 sano ku dhowda meesha Isli iyo masaajidkan hadda dhex joogno baan noloshayda inteedii badnayd aan ku qaatay marka intaas aan ku koobi karaa. wagaag sheekh maxaad nooga sheegi kartaa waqtigii aad dhalatay taariikhan miyaad haysaa? waqtigan dhashay baadiyaan horta ku dhashay sida Soomaalidu u badnayd taqriiban reer baadiyuhuna taariikh xadidan ma sheegi karaan dhacdooyin bay wax ku taariikhaystaan marka hooyadii way nooshahay ilaa xifdiyo waxay ii sheegtay waa masterka ugu muhiimsan oo hadda uun macluumadaas laga qaadan karo waxay ii sheegtay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid markii la dilay geeridii soo yeedhay waxay ugu tiri adigoo hal sano jira baan dhabarka ugu siday bay ugu tiri marka 69kii bay doon marayna markii la dilay Cabdirashiid qiyaasta marka inaan dhashay 1968kii bay u egtay taqriiban hooyo warkeeda markaan qabto marka meelahaas uu qiyaasta iska dheh taariikh ahaan xiliyaas ku aadanta wagaag caruurnimadaadii magaalada Wardheer baad ku soo barbaartay
yaad ka xasuusataa dadkii aad isku caruurta ahaydeen ee waqtigii ciyaalnimadii amaba aad waxbarashadii hoose malcaamadii hadday noqoto aad waqti soo wada qaadateen oo aad nooga xusi karaysaa? waan yaryarayn oo horta inaan magaalo nimaadno waxay lahayd sababay lahayd. marka hore baadiyaan ku koray. abaartii daba dheer waxay ahayd baan umalaynayaa 1974 ayaa abaartii baa waxoogaa ari oon lahayn ayay wax badan baabi'isay. sabab waxay u noqotay inaan magaalada soo galno. waa midaan idhaahdo ilaahay waxyaalaha bini aadanka dhibahaya ee dhacaya dhanka kale faa'iiday ku wataan. shar oo waxba wadan ma jiro oo maxdi ah sida culimadu tilmaamaan. dad badan oo hadda xooluhu ka dhammaanayaan oo magaalooyin soo galaya inay xoolahaasi ka dhammaadaan baa maslaxada ku jirtaaba oo sidaas magaalo iyo nolol iyo waxbarasho iyo ku bilaabaan. marka xilligaas waan yaryarayn. magaalo markaan soo galay daadaydu ma weyneyn. marka raggii aan qur-aanka isla baranaynay ama aan ardada isla ahayn waqti dheerna waa kasoo wareegay. maraaxil badanna waa ka dambeysay. wax badanoo hadda ka xusuusnahay ma jiro. dadkaad isku caruurta ahaydeen? dadkaan isla dugsiga ahayd waan yaraa waqtigaas. waqti badan waa kasoo wareegay. waxba ka garanahay hadda. markan dambe ee aad jaamacaadka gashay saaxiibadaad mar wax ka wada baxday ama dugsigii sare hadday noqoto amaba jaamacaddii oo kale? way badan raggaasi rag culimaa ku jira. matalan marxaladii dambe ee aan ka ahayn ardada ka ahayn Soomaaliya oo kale ragaan isla xer ahayn oo iskuuladooda dhigan jirnay oo baa jooga. waxaa ka mid oo kale ka xusuusan karaa nin la Shafac Al-Taraaro hadda Nairobi nala jooga oo ilaa waqti dheer aan saaxiib ahay. waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdinuur Weerar oo isagana Ingiriiska jooga saaxiib khaas ahayn oo masjid la yidhaahdo Masjid Quba London ku yaal ayuu sheekh ka yahay oo gacanta ku haya. marka rag badan noocaas waa jiraan. sheekh Shibil oo kale waxaan isku soo gaarnay isugu nimid macad Mombasa ku yaalo Kisauni la yidhaahdo waan ka wada baxnay. marka rag badan oo noocaas waa jiraan oo ka xusuusto marxaladii dambe. laakiin marxalada hore oo dugsiga ahayd wax badan kama garanayo. qoyskaaga marka laga hadlayo hooyada iyo aabaha iyo ubadkiina ayay ka kooban yihiin. adigu halkeed kaga jirta qoyska? ma curad baad ahayd? ma guri dambays baad ahayd? ma meel dhexaad ugu jirtay ubadka hooyo iyo aabo? halkee baad nolosha qoyskaaga kaga jirtay? aniga waxaan ahay hooyo iyo aabo ilmahooda labaad baan ahay. gabadh baa iga weynayd wiilashana anaa u weynaa. marka halkaasaan qoys kaga jira. marka imise qof buu ka koobnaa dadka walaalaha? 7 ilmood baan ahay. 3 wiil dhintay marka laga reebo 3 wiil oo hadda nool oo anigu u weynahay iyo 4 gabdhood oo midna dhimatay 3na nool yihiin. intaasaan ka koobanahay. adiga ubad baad leedahay iyo xaas, maxaad nooga sheegi kartaa? inta badan xaasaskii caruurta waa la qariyaayo warkooda inta badan lama baahiyo. laakiin ilaahay fadligii caruur waxoogaa aan leeyahay. xaasasna waan leeyahay. caruur kale hooyooyinana waan leeyahay alxamdulilah. marka tiradooda hadda waxaan malinayaa ilaa caruurtaydu ilaa 18 meelahaas ay gaadhayaan masha allah. allah barakeeyo hana xifdiyo. waxbarashada markaa imika aad joogto ilaa caruurnimadaadii halkeed ka gaadhay oo la odhan karaa shahaadooyinka aad haysatid oo kale maanta haddii lagu idhaahdo siday u kala sarreeyaan marka laga hadlayo? marxalada hore oo aan iskuulkana dhigan jirnay xerna aanayna kutubta akhrisan jirnay. markii dambena macallimiin baan noqonay oo iskuullada qeybta diiniga iyo carabiga iyo ka dhiga luqadda Soomaaliga iyo marxaladii dambe tacliinta diiniga oo akadeemiga ah macaahidan galay. macad Mombasa ku yaalo la yiraahdo macad Kisauni ayaan ka baxnay. kadibna waxaan aaday Madiina jaamacada islaamiya Madiina kulliyat alxadiid ayaan markaa ka soo baxay. markii kadib uun wax akhrin iyo dacwo jeedin iyo ilaahay naga waafajiyay baan galay
maraaxiisha kale oo akaademiga ah ma sii wadin. marka hawshan kale maan isaga mashquulay. taytalka sheekhnimadana waa la iska kaanisiiyey isagana waa iska qaadan. marka waxaan nidhi doctor iyo hadda magister iyo amaysan macno wada badan soo kordhinayn. marka sidaasaan hadda ayaan ku joogaa. wagaag sheekh ma xasuustaa markii ugu horeysay sheekh lagugu yeedho? soomaalida sheekha ma ogtahay nin walba iska siiyaan. hadda waa iska bilaash, uma baahna muxuu ahay inaad xataa wax taqaano uma baahna. dad qamiisna qaadato waxoogaa garhkana la yara baxdo wadaad yara muuqato sheekh bay ku dhahay. marka ma xusuusto, laakiin waxaan u malaynayaa uun inay horeysay baan u malaynayaa. bidaayaadkii ardaynimadaba malaa sheekhnimadu way isaga kaana bilaabatay oo dee dadkuna aqoon badan ma jirin xilligaa isaga. waxaan ka hadlayaa taqriiban waa 80 iyo xoogaagii. soomaalidu gadaal dambe waxoogaa aqoontu kasoo korodhay oo dadku waxbarteeno khaasatan diinta. marka laakiin exactly ma xasuusto goormaa ugu horeysa oo sheekh lagu yidhi ama la qaban karo bataa iyada. wagaag intii aada ku jirtay dacwadda diinta islaamka waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee kusoo maray maxaad nooga sheegi kartaa? gaar ahaan waxaa jirta dadku waxay kusoo weydiiyaan su-aalo aada u tiro badan oo aad ka fadwato. waxyaabaha inta badan maskaxdaada kusoo noqdaba ama kugu la yaabka badnaa maxaad ka xasuustaad nooga sheegi kartaa? walaahi waxyaalo badan oo cajab badan waa isoo maraan oon aada ula cajabo laakiin ma ururiyo. laakiin haddaan wuxuu ka xusuusan karo anigoo waddan Canada jooga, magaalo waxaan marin Calgary inay ahayd, ayaa waxaan meesha isku baranay Sheekh Saciid Raage oo kulankeena ugu horeeyay ayaan halkaa isku baranay. su-aal buu markay weydiiyey runtii ilaa hadda aan qariibsaday ilaa hadda aan xusuusto. su-aashaasi waxay ahayd, wuxuu igu yidhi waxaa jira nin weyn oo caruur dhalay oo nin ahaa oo dadkan isbedelay inta qaliimada iyo operationka wax lagu sameeyey dumarka laga dhigay oo dumar ah. ninkii marka isagoo saas soo islaamay. su-aal marka waxaa timid ah, ninkii ma dumarka lagu daraa oo salaada la tukan mise ragga lagu daraa oo salaada la tukan, safkee la geliyaa? su-aasha wuxuu igu yidhi Sheekh Saciid culimadii Sacuudiga aslaan Sacuudiga isaga joogi jiray. culimadii Sacuudiga aan weydiiyey oo ninkaan weydiiyaba markaan idhaahdo nin buu ahaan jiray haddana naag waa meesha la rabo inay su-aasha ka jawaab acuudu billah buu dhihi oo muxuu ahay waxaan wax la maqli karaba ma aha. marka wuxuu igu yidhi sheekh haba yaraatee masalada aad ka akhriday kii igu dhawaa wuxuu yidhi buu yidhi dib intuu qaliin u galo ilaa waxaan waxa weeye qaliimada lagu sameeyey mooyaane waxa kale waa hormoonaadkii oo dumarka unbaa lagu kordhiyey. marka naasihii iyo codkii iyo waxbaa isbedelaya, dumar ahaan buu marka u muuqanaya. marka dib in qaliin loogu sameeyo, ninimadiisi lagu celiyo, hormoonaadkii ragga dib loogu celiyo, muxuu ahaay halkaasay mariyeen. tiina waxaa hor istaagtay ninku markaa iyada waxba ma haysto, xoolana laysku qalaa. waagaas qaliinka hore la mariyay waxbuu haystay, wixii waa ka baaba-een hadda waxba ma haysto. marka qaliin dambena dib uma geli karo, cid hadda ka bixinaysana ma jirto. arrinta taagani marka waxay tahay ninkani ma dumar baa lagu xisaabin mise hadda rag baa lagu xisaabin mise carcaraaf meel dhaxaaba loo samayno muxuu ahay isaga u khaas iyo kooxdiis. su-aashaasaa ila yaabadnayd oo markaan runtii aanan u helin, aanan jawaab u helin. marka waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah wayna soo maraan, wayna badan yihiin. wagaag sheekh inta badan waxaa dhacda waxaad ka hadashaa waxyaabo waqtiga taagan oo laga yaabo xilliyada qaar in waxyaabaha ugu hadalaha inta badan baraha bulshada ama tiknolojiyadda. adigoo markaa ama dadku su-aalo kaa soo weydiiyaanba adiga shakhsiyan waxyaabaha ka socda hadday noqoto Facebook, Instagram ama TikTok sidee bay kugu soo gaadha? ma akoonaad ku leedahay halkaa mise qaab kale kugu soo gaadhaan baa jirta? horta ruux hadda nool oo adduunkan joogo oo ama saameyn ku leh oo aan social media ama mediaha aan la soconin ama aan qayb ka ahayn
maba jiri karaba taqriiban. qiyaastan baa kala duwan ruux inta u gaarsiisan tahay. marka gaar ahaan hadduu ruuxu uu doonayo bulshada inuu tawjiihiyo ama bulshada wax u sheegeeda inuu ka qeyb qaato, waxaa laga maarmaanaya inuu la socdo bulshada iyada iyo waxyaalaha saameynta ku leh iyo maxaa jira si wuxuu ka hadlay waaqic u noqdo oo cuduradii rasmiga ah ee bulshada hay u daaweeyo. waa inuu marka la socdo akhbaartii la socdo. nabigu sallallahu alayhi wasallam wararka waa dhagayn jiray oo yaatika bil akhbaari man lam tuzawidi, yani ruuxadan u badirsanin oo sahaysiinin baa warka ku keeni. marka wararka nabigu sallallahu alayhi wasallam waa daneyn jiray. quraanka kariimkuna waa ka aad uga sheekeeyay xataa qayb aad u ballaaran ummadihii hore iyo taariikhdoodii iyo qisaskoodii iyo waa ka sheekeeyay. marka waxa jira wax la yiraahdo culimadu ka hadlaan oo yiraahdaan fiqh alwaqi' ay dhahaan, yani ama fahamka waaqica markaas ruuxu uu ka hadlay ama ku nool yahay. qayb waxay ka noqonaysaa hadalkiisa iyo sida uu dadka u taabanayo, waxay qayb ka tahay markuu masaa'isha ka hadlayo kale mas'alada inuu tanziilkeeda meeshuu dhigahay inuu saxo. fahamka waaqic ay ku xidhan tahay. marka waa qasab ruuxu inuu muxuu ahay ka warhayo maxaa jira teknolojiyada iyo isbedelka bulshooyinka iyo xaalaadka bulshada ku wajahan iyo bulshada lafteeda cudurrada iyo dhibaatooyinka haysta iyo kullu dalika. marka waxay keenaysaa inaad la socoto. waxa lagu la socon karana waxa weeye waa isbedelada media ku dhacaya inuu ruuxu la socdo. hadda مثلا idaacada jiray telefishinaa jiray, internet baa soo baxay, internetkii siyaabo kala gedisan baa loo isticmaalaya. marka asagoo ruuxu uu iska ilaalinayo fasaadkooda aad u fara badan oo marka dhex gasho ruuxu ku dhex jiro halistooda badan. marka inuu waa sidii adigoo biyo calow ah ka dhex ugaarsanayo kale, maxaa kaaga soo bixi doona ama muska canta geliyo oo kale maxaa kaaga soo bixi doona lama yaqaan. marka wax waa ka isticmaalaa media khaas social media, laakiin kuma wada jiro oo qaybo kamida kuma jiro, laakiin qaybaan ka isticmaalaa. macluumaadkana waa la socdaa, akhbaarta waa la socdaa, maxaa dhacaya adduunka, maxaa ka jira, maxaa isbedelaa. waxaa kaleeto qayb muhiima ka ah bulshada markii ay kugu furan tahay su-aalahoodu iyo weydiintooda iyo xaaladahoodu markay kugu furan yihiin, iyadana waxa way wax fara badan bay kuu furaysaa. oo su-aalaha soo dhacay maalinkii intaas su-aalood baan ugu soo dhacay kala duwan, mid ku saabsan qoyskii, mid ku saabsan furitaan, mid xaalad, mid caruur ku saabsan. marka taas waxay keenaysaa inaan wax badan kala soconno bulshada, kadibna wixii aan isnaano markaasi waa munaasib in kolba hadalka aan ku wajahno. taas keenaysa. marka adigu social media aad bay u tira badan yihiin. kuwee baad oran kartaa waad ugu badan tahay aad u isticmaashaa? adiga facebooka iyo muxuu ahaayay mawaaqicda muxuu ahaayay whatsappka iyo facebooka iyo baan isticmaalaa. laakiin tiktoka iyo waa dambeeyeen, sharkoodaana badan marka kuma jiro. laakiin kuwa kale uun wixii macluumaad ku yimaado taqriiban waa ka warhaya inta badan. wagaag deegaanada Soomaalida sheekh, dhulka Soomaalida ay degto amaba ay leedahay, marka haddii aad waqti hesho deegaankee baad waqtigaaga fasaxa ama dalxiis haday noqoto oo Ilaahay ku saamaxo aad oran lahayd deegaan heblaayo ayaan jecelahay inaan ku soo qaato hadii maanta lagu dhaahdo waqti baa lagu siin karaa? والله horta asal ahaan ruuxu hade dadkiisa oo Soomaaliya oo aniga dadiya dadkiisa meesha ay ku nool yihiin iyo deegaankooda ayuu horta wax walba ka jecel yahay. Nairobi inaan ku noolaado waxaan ka jecelahay inaan ku noolaado deegaamadaas Soomaalidu ay degtay goonida u ah ayaan ka jecelahay. wadcigan iyo waaqican hadda jira iyo fitankan adduunyada iyo aafadan socotana aad waxaan u sii jecelahay dhulalka tuulooyinka iyo baadiyaha sii jecelahay oo ka sharyar kana dhib yar kana firaaqo badan oo ruuxa waqtiga uu dhulkaas tuulooyinka meelaha joogo waqtigiisu waa beeqaansan yahay. haddaad xataa mashruuc qabanayso, haddaad wax qabanayso maalinta kugu dheer. halkan markaad cawaasimta joogto aafaadkooda iyo dhibkooduna waa badan yahay, waqtigaaguna baraka ma leh. marka si guud deegaamada Soomaalida inaan runtii ku noolaado waa iska jecelahay. halkan iyo Nairobi iyo hadda duruufo maana dhigay, qadarto maana dhigtay oo
ilaahay baa qadaray inaan waqtiga intaa le ku qaadano. deegaan khaasa haddii la yidhaahdo ruuxu dabeeco waxa uu ah, bini aadamka dabeeco waxa uu ah asal ahaan meeshuu yaraantiisa kusoo koray buu iska jecel yahay, uu kusoo noolaaday. marka waa kii xadiidkii bukhaari ku yaalay abubakar iyo bilaal iyo markay tageen magaalada madiine, markay hijro ku tageen waxay u hiloobi jireen maka iyo dhulkay ku noolaan jireen iyo buuraheedii iyo nolosheedii iyo marka asal waxaa bini aadamka meeshuu yaraantiisa ku barbaaray inuu u hiloobo ayaa asal waa jeclaada inuu ku noqdo oo ku noolaado oo marka taasoo dee iska dabiiciya mooyaane, laakiin deegaan hadda goonigu astaamaysan ma jiro. marka wardheer baad leedahay ayaan u jeclaan lahaa. wardheer waxaa degan halkana waa degan yihiin, xaggana waa degan yihiin dadkii jifadii hoosaa degan. marka jifadaa hoose ruux waa iska jecel yahay inuu hadda isaga dhex noolaado. muxuu ahay waa arrin iska dabiiciya waa. wagaag sheekh, inta badan dadka Soomaalida waxa la yiraahdaa waa dad luqadooda marka lala hadlayo ay aad wax ugu fahmaan, gaar ahaan suugaanta iyo gabayada. sidee baad isku tihiin suugaanta Soomaalida sida gabayada iyo maasooyinka? waxba kama aqaan, aada uma daneeyo oo gabayaana may, dadka gabayada xifdiyana may, laakiin murtida iyo maahmaahaha iyo waxyaalahaas ayaa inta badan duruusaha iyo muxaadaraadka iyo markaan jeedinayno munaasabaadkeedaan gelinaa wixii ilaahay naga garansiiyo. laakiin ma ihi dadka aada u daneeya suugaanta ama baaca ku leh ama ilaahayba mawhibo u siiyey ma ihi. dadka qaarna way kasbadaanoo intay isku taxalluujiyaanoo gabayada xifdiyaanoo waqti badan ku bixiyaanoo uu sidaasi marka wuxuu ku noqdaa ama gabayaa ku noqdaa ama ku dhadhawaadaa. qaarna waa mawhibo ilaahay siiyey oo isagoo waxbaba raadinin buu ilaahay siiyaa. marka labadaa midna ma ihi, laakiin si ahaanteeda luqadda Soomaalidu waa luqad muslim waaye, luqadda muslimiintay ku jirtaa, bulsho ballaadhanna way ku hadashaa. waan jeclahay marka in sugaanteeda iyo murtideeda iyo asalkeeda in la xifdiyo oo la ilaaliyo oo bulshada loo ilaaliyo waan jeclahay, laakiin dadka sugaanteeda aada ugu takhasusay ma ihi. markaad maxaadirooyinka iyo kelmaadka jeedinaysid kuma soo dhex dartid miyaa erayo ama mataqaanaa kelmado maanso amaba mahmahyo Soomaaliya? mahmaha maan ku daraa, laakiin midtabad maansooyinka iyo gabayada iyo uma badna. wagaag, inkastoo sheekh nooga sheekaysay haddana bal waxaad dib noogu yar celisaa qaabkii dalkan Kenya aad kusoo gashay 1990 baad baad igu tiri, bal nidaamkii aad kusoo gashay iyo sidii ay kugu suurta gashay in bulshada Soomaalida ay halkan ku nool aad saameynta intan lagaad ka dhex yeelatid. may Kenya 90 ma soo galin, 90kii 88 baan macad ka baxay Mombasa. Soomaali markaan ma soo qaxin. Kenya waqti dheer baan joogaa, taqriiban waa beledka labaad ama aan dhihi karo koobaad ee noloshayda inteeda badan aan ku qaatay waay. طبعا iyadaan wax ku baranay, barashada inteeda badan halkan aan ku baranay. markaan wax ku baranayna dee marxaladii waxay ahayd dacwadu ay socotay, dacwadii jirtay baan ka qayb qaadanay anagoo dhalinyaro oo yaryara. muxuu ahaayey kadibna iyadaan ka aaday jaamacadda markaan kasoo noqdayna iyadii baan kusoo laabtay oo dacwadii iyo muxuu ahaayey ummadda masaalixdeedii wixii ilaahay naga waafajiyey iyadoo baan ka wadnay. marka anagoo joogna ayay marka Soomaalidii qaxeedii ayuu yimid. Soomaalidu markay soo qaxdayna dadkii ka soo horeeyay iyo maraakiistii ka soo horeysay unba intii soo qaxday dul timid. meelihii ugu muhiimsanaayo timid marka waxay ahaayeen Nairobi iyo Mombasa. Mombasa xeradii ugu horeysay qaxootiga Soomaalida soo gala laga asaasay. meeshaas ay Soomaali badan ka dhoofeen. xeryahan kale laga soo galay, ganacsiga Soomaalida bilowday halkan xaafadan Islii aan hadda joogno. xilligan anaga joognay oo aan xataa masaajidkan sigi isku dhisnayn, suuqyadana wax ka jiray ma lahayn. meel yar oo
meesha la yidhahdo hadda Garissa Lodge meel la yidhaahdo oo suuqyadan magacay la baxeen oo dhan hal guri oo la seexdo oo sidii muxuu ahay hotel oo kale ah ayay ka bilaabatay. meeshaasaan marka waxaan ku lahaan jirnay masaajid yar oo ku tukano duruustan aan ku qaadano. waa xilli hore 80 iyo xogaagii baan ka hadlaya. marka halkaas marka suuqyaduna ka bilowdeen. markii dambe sariirihii lagu seexan jiray unbaa waxaa loo bedelay sariiro badeeco yar la kor dhigto oo lagu ganacsado. kadibna way balaaratay gurigii baa wuxuu isu bedelay sariirihii baa dukaamo isu bedelay. dukaamadii markay isu bedeleen guriga ku xigay bay haddana ku fideen oo gurigan ka sokeeyo hadda aan u malaynayo waxaa la yidhaahdaa Hong Kong ma la yidhaahdaa amka ma gurigan Garissa Lodge ku dhagan Bangkok gurigaas oo isaguna falaadi ah oo la degan yahayba iyo haddana dukaamadii kusoo durkeen. labadaas u horeysay. suuqan aad arkaysay hadda Islii oo dhan qabsaday halkaas ka bilowday. markii arintaasi bilaabatay Soomaalidii soo qaxday waxaa bilowday marka wax weeyaan ganacsigan xoogan Soomaaliyeed xaafadda ku baahdo soo degto sharciyadii la qaato masaajid iyo goobihii cibaadadu xooga la camiro. annagana de meeshaan loogu yimid. markii meeshaan loogu yimidna taqriiban dadkii ummadda yani waxa weeye wax u sheegeeda iyo waxbarideeda iyo dadkii markaasi meesha joogay baan ka mid ahayn. rag culimaa oo iga waaweyn baan runtii joogay oo aniga markaan imaanayaba dacwada waday wax akhrinayay laakiin markaan jaamacadda ka soo baxayna masaajidkan qabtay. wagaag Sheekh Maxamed waqtigaa markaa Soomaalidu ay ku cusbayd amaba mataqaana ganacsigoodu bilowga ahaa maanta waynu aragnaayo wadankan Kenya gaar ahaan xaafadan Islii magaalada Nairobi ganacsi aad u badan bay ku leedahay Soomaalida amaba iyagaaba inta ugu badan leh. santarka magaaladana waan soo aragnay oo waad ka dareemaysaa inay Soomaalidu door muhiim ah dalkan ka ciyaarayso. maxaa u saamaxay baad oran kartaa in Soomaalidu ganacsiga awoodda inta laga ku yeelato? runtii waxaa la dhihi karaa horta Soomaalidu si ahaanteedaba waa dad maskax furan. ummad walba dhinac bay dhib ku leedahay oo Ilaahay ka geliyaa muxuu ahay boontiyada ay daciif ku tahay dhinac baa laga geliyaa. laakiin dhinacyada Soomaalidu ay Ilaahay uu wanaag ka geliyo waxaa ka mid ah maskax furnaanta. kooda reeb wadiyaha xataa waxba isaga bilaaban oo baadiyaha ka yimid. waxaa sahlay sidoo kale Soomaalidu markay wadanka soo gashay oo qixii lagu yimid wadan looga soo horeeyay oo Soomaali qayb ku leedahay oo ay degan tahay bay yimaadeen. Soomaali marka lama kala sooci karo. Soomaali waa Soomaali. Soomaaliga Hargeysa ka yimid sidoo kale iyo ka Muqdisho ka yimid iyo ka Jigjiga ka yimid markii halkan uu yimaado midabna laguma kala saari karo wax kale laguma kala saari karo. marka dadkoodii bay u yimaadeen in badan oo kamid ah sharciyadii bay qaateen kibaadooyinkii baa la qaatay si lagu qaatayba taasina way sahashay oo dadkoodii u yimid yaa la noqday. waxaa kaloo sahashay systemka wadanka Kenya looga noolaado oo Soomaalidu uga nooleyd oo wadamada kale dariska ka sahlanaa. wadankani waxa yani ilaa waqti horeba saameyn weyn ku leh wax la yiraahdo laaluushka oo caqabad kasta kugu timaada hadaad wax haysato waxa laga yaabaa inaad gacanta ka hadasho oo aad marto. marka waagaas dalka markii Soomaalidu soo gashay waxoogaa shilimaa bay wateen in badan oo kamid ah waana dad iska gacan furan meeshii waxoogaa caqabad ku qabsataba waxoogaa bay iska siiyaan. marka askartii iyo wixii xafiisyadii iyo qaar dibadaha u maray qaar wadankii wax ku yeeshay wax badan bay fududaysay. ilaa maahmaah bay leeyihiin Soomaalidu oo dadkan oo Kenyaanka ah ayaa waxay dhahaan markay ku shaxaadayaan wax ku weydiisanayaan muxuu iko shida bay dhahaan iko shida yani dhib baa jira way macnaha. marka Soomaalidu waxay marka maahmaah ka dhigeen ilaahu iyagana shidaha waay anagana shilin hanoo waay ilaahu iyagana shidaha waay anagana shilin hanoo waay bimacnaa wax way waxyaalaha wax badan sahlay ay runtii kamid tahay. waxa kamid ah Kenya waa mujtamac aad u balaaran marka la suuq balaaran waay suuqa balaaran 48 milyan bay hadda marayaan
soomaalida marka loo fiiriyo marka waa suuq aada u ballaaran. suuqa aada u ballaaran fursad wuxuu siiyey soomaalidu ay ganacsi, maadaama dad maskax furan oo ganacsiga wax badan uga furan yihiin inay yihiin, oo calaaqaad dibadaha la laho, dibadaha wax ka keeno, oo taasna iyadana runtii way sahashay. waxaa sahlay is-uruursiga xaafadda, oo xaafaddu asalkeedii marka la yidhaahdo soomaalidii hore oo Kenya joogtay xaafaddana asal u ahayd, hindi iyo iyagaa degi jiray xaafadda Islii u badnaa. marka soomaalidii timid ama northeastern ha ka timaado ama soomaalida soo qaxday ha noqoto, halkana la isku urursaday. is-uruursigaasi marka wuxuu keenay goobihii cibaadada iyo masaajidii, suuqyo in la samaysto. soomaalida meel walba waa saas. hadda markaad qurbaha aado, Mareykanka oo kale, Minnesota markaad tagto, meel bay degayaan, markaasay nolol ka abuurayaan, ganacsi bay ka abuurayaan, iskuuley ka abuurayaan, masaajid bay ka abuurayaan. meel walba marka waa saas. Ingiriiska waa saas, meel bay isugu tagayaan, waxbay ka abuurayaan. marka xaafadan waxay noqotay xaafad asal ahaanna Soomaali ay degi jirtay oo ay lahayd in badan oo kamid ah, kadibna loogu yimid is-uruursigaana wax badan buu runtii ayuu sababay. taasa marka waxay keentay midhahan hadda aan arkayno. waxaa ka mid ahaa oo runtii dowr muhiima lahaa Soomaalida ku jirta dowladda ku jirta oo siyaasiyiinta ah, oo runtii aada u difaacay Soomaalida iyo ganacsigeeda. iyo waqti badan baa waxaa la isku dayay in la dhibaateeyo, oo mar loo dhibaateeyo waa muxuu ahay burcadbadeedii xoolahay soo ay laga soo qaatay baa meesha lagu hayaa. mar la damcay in lagu xalaashado ma ahe waxa weeye argagixisada iyo ururada argagixisada xoolahoodii baa meesha yaala in lagu banaysto. mar in lagu banaysto sharci male dadkani oo canshuur ma bixiyaan. dowr badan bay runtii qaateen siyaasiyiinta iyo dadka madaxda dowladda ku jira inay Soomaalinimo difaacaan iyo dadkaas ganacsiga meesha ku haysta. duruufahaas baa runtii markii la isu geeyo iyo kuwo kala sababay inay maanta Soomaalidu ay number muhiima ay ka noqoto wadanka Kenya, ganacsi ahaan, muuqaal ahaan, jiritaan ahaan, diin ahaan, siyaasad, dhinac walba. aad u maasta sheekh waxaa jirtay waqtigii aad wax baranaysay ama baad culimada Soomaalida waayadii dawladdii kacaanka culimo badan bay xidhay. adigu culimadaasi ma ka mid ahayd amaba si aad uga badbaaday? maya, xilliga aniga aan Soomaaliya meelo ka joogay waan yaraa, dhalinyaraan ahaayo xilli aan wax akhris iyo ardaynimo ku jiray. marka nin culimo muuqdo oo raggii muuqday iyo raggii markaa maraakiista hayay baa xidhitaanka iyo ayuu ahaa. marka anagu dhalinyaraan ahayn markaas ma dhicin. way jirtaa mararka qaarkood oo ardaba aan hayno ardo mudaharaaday oo dagaalantay oo la xidhay waan ahayn mararka qaarkood, laakiin culimonimo noloma xidhin. ugu dambeyntii sheekh, maxay tahay fariintaada aada u diriso guud ahaan bulshada muslimka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba oo halkan ka daawan doonta, maxay noqonaysaa? kulay bulshada Soomaaliyeed hadalkaygu kuma cusbo oo hadiya habeenba waa soo taaganahay. waxunba warkanaga inay ku daaleen oo inta waxunba u sheegnaa. laakiin haddii la yidhaahdo fariinta waxa weeye ummadda waa ummad muslim ah, islaamnimay ku dhalatay, islaamnimay isku guursatay, dalkani waa dal muslim. in ay ka run sheegaan diintaas ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu nicmeeyey, barashadeeda hadday tahay, ku dhaqankeeda hadduu yahay, inay iyadaasi ay ciziga iyo sharaf ka raadiyaan. iyada un bayna ku cizoobi karaan, ku shafimi karaan. in allaha la yarfac bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. diintan iyo qur-aankan dadka qabsadana ilaahay waa ku ciseeya, waa ku sharfa. wixii ka tagana ilaahay waa duleeya. marka islaamnimadaas caqiidada wanaagsan ilaahay noogu deeqay in runtii waxa weeye ummaddu ay ka run sheegto, si dhaba loo qabsado. qodobka labaadna waxa waaye cudurrada bulshada haysta sidii looga daawoobi lahaa, looga bixi lahaa in lagu dadaalo, oo uu asal u yahay cudurkan qabyaalada ah oo naafeeyey, oo burburiyey, oo baabi'iyey, xididada ka galay iyo neerfaha meel walba ka galay, qeyrkood ka reebay, meeshay maanta yaalaan dhigay, cadowgooda u jabiyey. wax walba oo maanta haystaa intiisa badan loo aaneyn karo inuu sabab u yahay. cudurkaana sidii loo daaweyn lahaa ama looga daawoobi lahaa in la isku dayo.
in sidoo kaleeto lagu dadaalo midnimada iyo wada jirka. ruuxa bini aadamka ah wuxuu xoog ku leeyahay walaalkii. ruuxu hadduu is yidhaahdo gooni ubax yaad wax ku noqon kartaa, waa qarwaya. marka walaalka garabsigiisa iyo soo dhawaysigiisa iyo ixtiraamkiisa iyo tanaasulidda ayay ummad wax ku noqotaa. laakiin tafaraaruqu waa fashal, walaa tanaasacu fatafshal, waa fashal iyo burbur iyo aafo wey. marka inay Soomaali weelayso ay fahanto midnimada iyo wada jirka, ama wada jir dal ha noqdo, ama wada jir diineed ha noqdo, ama wada jir siyaasad ha noqdo, wada jirka wax loo dhigo iyo wax lagaga maarmi karo ma jiro, wax bedelkiisa geli karana lama hayo. waana mabda caaqil, yani cuqaladoo dhan ay wada rumaysan yihiin, muslim keliya ma. qodobka kale runtii aan dhihi lahaa uu mudan yahay fariin ahaan inaan ummadda ugu gudbiyo, Soomaalidu waa dad firfircoon oo runtii dadaal badan, laakiin firfircoonadeeda iyo dadaalkooda wuxuu u badan yahay dhanka masaalixda khaaska ah, danaheeda khaaska buu ruux walba u dadaal badan yahay. waxaa meesha ka baxday oo Soomaalidu ay daciif ku tahay, aada ugu liidataa danaha guud. mithaal waxaad heli kartaa xaafadan haddaan degannahay, waxa ganacsi ka jira iyo wax dukaamo ku yaal iyo wax suuqyo ku yaal iyo wax hanti taala, haddana isma laha hantida taala iyo xaafadu say u eg tahay. hadda goor baa Sheekh Mustafa noo yimid xafidahu Allahu tacaala, siyaaradiisii ugu horeysay. marka waxaa lagu yidhi Nairobi maxaad kusoo aragtay xaafadda Islii? marka wuxuu yidhi guryo dheer oo muraayada oo qurux badan oo bulaacad dhex yaal ayaan kusoo arkay. yani waa suura xaqiiqiya waaye. nadaafad xumada xaafadda ay lahaan jirtay waxoogaa hadda waxbaa iska yar badbedelay. haddii ganacsiga ka jira iyo deegaanka ka jira ay bulshadu lahaan lahayd wacyi inay masaalixda caamka u istaagto, marba xaafadda nabadgelyo darro looga kala carir gaadhay oo wiilal yaryaroo tooriye wata yaa nagu kacay oo xaafadiiba naga saari gaadhay. maxaa la dhihi jira superpower baa la dhihi jira. marka ishkaalku wuxuu naga haystaa meel walbaan joognana waa saas. dhibku wuxuu naga haystaa ruuxa dantiisa khaaska markay noqoto waa xariif, waa fahmo badan yahay, waa dadaal badan yahay, waa bini aadam xusaarkiisu uusan caadi ahayn. laakiin markaad dana guud isugu timaadaan maba laysu keenayaba ama maba danaynayaba. saas darteed waxaad arkaysaa xaafadda u fiirsa hadda waxyaalihii dadka ka dhexeeya, wadooyinkii ha noqoto, nadaafadii ha noqoto, goobihii cibaadada ha noqoto, isbitaaladii ha noqoto, goobihii waxbarashada ha noqdeen. Soomaaliya xaaladda guud maaha keliyata dowlad keliyata maaha. dowlad hadday kuu qaban weyda adaa qabsan karaa. dhaqaalahan aad haysato haddii uu dhaqaale fahmaya yahay, danaha guud wax ka fahmaya, wax yar baa waxa dhan lagu bedeli karaya. laakiin bulshadii baan inta badan ayaan u bislayn. halkan keliyatana meel walba waa saas. meel walba Soomaaliya aafada haysato waxa weeyaan masaalixdeeda iyo danaheeda guud ay isugu imaanayso, iyo wax kastoo ay wadaagaysaa dhib ku ah. waxaan wadaaga hadda tiraa oo isfahma oo isu tanaasulo oo wada socda, wuxuu ka doorbidahayaa inta wax wada inuu xiniyaha jiido, inta wax wada inuu qabto lugta qabto yuu ka doorbidaya. waa waxba loo gaari lahayn. marka in isu tanaasul iyo isfahm iyo wax wadaag iyo isla socod iyo dadka wax wada ee ummadda hogaaminaya in la fahmo oo lala socdo oo la toostoosiyo oo yani waxay haleeyaan la isku day in la toosiyo. waatanada keenaysa madaxda Soomaalida kulli wuxuu nin walba kursiga ka dagayaa isagoo tuug ah oo khaa'in ah oo binaadankii ugu xumaa ah oo cay lagala daalay oo khariban buu kursiga ka dagaya. sababta keenta maxay tahay? haddii maanta ilaahay inoo keeno ninka inoogu fiican haddii laynoo dhiibo, laakiin bulshadii la shaqayn lahayd aysan jirin ama ayadiiba jiran tahay, oo ninku hadda muxuu samayn karaa? waxba ma samayn karo. soo saas maaha, waxba ma samayn karo. marka bulshadu fahamkeeda iyo fiqigeeda ku saabsan wada noolaanshaha iyo wada socodka iyo masaalixda guud ayaa runtii aada daciif ah, aada hooseeya. qodobkana waan kala dardaarmi lahaa in wacyigaasi dhismo oo wacyiga wada jirka iyo wada socodka iyo isfahamka iyo isu tanaasulka
inuu wacyigaasi dhismo ayadana waa u dardaarmi lahaa. fi lakhiirna waxaan u dardaarmi lahaa ummaddan inay fahanto cadowgeeda ma kala taqaano. in badanoo ka mid a cadowgeeda iyo saaxiibkeeda ma kala taqaano. yani waxa weeye intii cadowgeeda ahay baa taladu haya iyo talada u dhiibanaya, marka waa daba yaacayaano waa u sacabinaya. ilaahay fircoon markuu ka hadlay wuxuu fastaqafa qowmahu faataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. yani fircoon waxa ay u fududaystay oo si fudud ugu duufsaday iyagaa liitay. mujtamac hadduu liito ilaahay sunnadiisa waxa weye nin xun baa loo dhiibaa, nin xun baa lagu salidaa. wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. marka mujtamaca hadduu liito madaxdoodu waxay noqonayaan dad liita. hadduu mujtamacu hagaagana ilaahay wuxuu u hagaajiyaa hogaanka iyo madaxdu u hagaajiya. waa wax iswada waay. eedayntan hadda matalan madaxda bes la eedaynayo waa khalad. bulshadii baa eedaysan, ya bulshadii baa eedaysan oo si wax ka yihiin. ninkanina iyaga unbuu ka yimi. marka waxaan dhihi lahaa arrimahaas yaan si kooban fariimo ahaan iyo arsaalo ahaan aan isleeyahay munaasib u ah. aad iyo aad baad mahadsantahay sheekh. waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay sheekha caalimka ah ee sheekh maxamed cabdi umal, annagoo waraysigan kaga qaadnay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. intii mudnayd adaa maraye adaa aflaxo aqoon dhigayo. intii mudnayd adaa maraye